waxaa maanta laga ambixiyay magaalada Boorana ee caasimadda gobolka Awdal howlwadeenada iyo shaqaalaha ka shaqeynaya diiwaangelinta kaadbedelka iyo goobadelka sidoo kale waxaa laga ambixiyay caasimadda labaad ee Soomaaliland gaadiidka iyo ka shaqeynaya diiwaangelinta codbixiyaasha haddaba goobta laga ambixinayay shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeynaya diiwaangelinta goobadelka iyo kaadbedelka ee gobolka Awdal iyo deegaanada kala duwan waxaana ku sugnaa goobtaasi gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyo maamulka heer gobol iyo dabcan gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee heer gobol halkaasna waxa laga soo jeediyay hadal kala duwan maanta waxa halkan jaamacadda Amuud ee gobolka Awdal ka baxaya 20 goobood shaqaalahoogii iyo askartii ka soo shaqeynayay arrimaha doorashooyinka diiwaangelinta 20 ka goobood oo kala noqonaya degmada Sayla waxa laga diiwaangelin doonaa 4 goobood oo kala ah Sayla Looyacdo Xariirad iyo Fiqi Aadan 10 maalmood ee soo socda hadii la yiraahdo ma Britool laga bilaabo waana kaad bedelkii oo ah muxuu ahaa qofkii oo hayay kallumay iyo qofkii magaranaysaay meel kale ka soo bedelanaya ama degmo doorasho ka soo bedelanaya degmada Lokaya waa 3 magaalo ama 3 xarumood ayaa laga diiwaangelin doonaa hadii la yiraahdo oo kala ah Geerisa iyo Lokayo caasimadda iyo degmada Garbadda degmada Baki 3 qaybood ayay noqonaysaa iyaduna waa Dila iyo Cali Xayd iyo degmada Baki degmada Boorama waxa weeyaan 5 dibadda ah iyo 5 gudaha waa 10 goobood 5 dibadda waxa kamida Boon Bulijeed Onaqabad Gorayacawl iyo Garbahaadley 5 guduhuna waxaan u qaybinay 4 waaxood ee 4 ay ka kooban tahay degmadu caasimadu gudahan oo kala ah dugsiga Sheekh Axmed Salaam dugsiga Sheekh Cali Jawhar iyo dugsiga Ardaale dugsiga Sheekh Ismaan 4 iskuul ayaa la iska diiwaangelinay farxad bay noo tahay inaan kala qayb qaadano oo hawsha adag ay galayaan ee du soo ridinayaan Allah ku asturee aan kala qayb qaadano annaka doorka naga aadan ayaan ka qaadanaynaa runtii waxaan farayaa degmooyinka dhamaan gobolka Awdal inay la shaqeeyaan komishinka iyo meelaha xuduudaha amniga la ilaaliyo waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in ay noo suuroodeeyeen inuu kala diro hawshii kaadbedelka iyo goobadelka oo sida arkaysan gaadiidkeedii iyo ciidankii iyo dhalinyaradii hawsha fulinaysayba ay dhamaan diyaar u yihiin gaadiidkana hadda la saari doono agabkii lagu shaqeynayay marka waxaanu runtii bulshada ugu baaqaynaa 10 ka casho ee uu socdo goobadelka iyo kaadbedelku in ay ka faa'iideystaan oo ay cidii kaarku ka lumayna kaarkeedii doonato cidii meel ka soo guurtayna ay runtii iyaguna ay bedeshaan goobtoodiisi ugu fududaado codku meesha ay ka codeynayaan ay noqoto halka ay degan yihiin waxaanu runtii ku dardaaraynaa waxa weeyaan dadkeenu had iyo jeer Dubai wuxuu sii dhigtaano waxay siraahar ma waqtiga dheer iyo 10 ka casho hadhoobaad geli doontaa sidii uu leeyahay ama hadhoobaad doonan doontaa ayaa waqtigu kaga dhaca waxaan leenahay qof walba waqtiga uu joogo Janiska haysto ee uu gaari karayo ha qaato kaarkiisa cusub ama shahaadada cusub ki bedelanayaan ha bedesho waxaanu kala la socodsiinaynaa hadeer dadka waxa la siin doona shahaado ay ku codeeyaan oo maadaama waqtigu uu hadda gaaban yahay dadka kaarka loo bedelayo iyo kuwa goobta loo bedelayo lagama gaari karo in inta iminka laga qaado hadana dub kaadhad loo soo daabaco oo dub looga hawlgalo sidaa darteed waxa la siinayaa shahaado u dhiganta kaarkii oo ay ku codeeyaan waa nuxkadiye TV-ga caalamiga Star Boorama